soo laalaatay oo dhowr mar meeshan mid habeen oo imid maalin oo imid oo shalay ma darada ay u dambeysay maanta waxa la soo saaray kishi booliska janaabku u sareeyo waxa la rabaa inay iguna dardaaranka qaybtoor ay kaga jeediyaan waa idinku amaanaa waxaan ka ballanaa waa fulisay la muharrar waxaan ka ballanaa janaar waa fuliyay waa fiicayeen idinkuna waxa rabnaa in la dardaartiin ku sii adkaysiin waxaan ka ballanaa diris wanaag wuxuu u dhaco ummadda ilaahay shaydaanka isku raacay waa laga heshiiyey wixii dhimana odayaalay kiishiinaya biyahan waa xasilnaad eeriyadu waa fuliyay in hubka la iska dhigo oo beeraha la tacbado oo xoolaha la ilaashado dhankooda waa ka fashay waa uga mahad celinaa waxyaaba yaroo dhaliil hoo jarana taleefona saaka qor kula hadlayo waa ka hadalnay horta waxaa layka rabaa 4 jiho oo tuuladaanu ka kooban tahay dadka deriska in la ah oo walaalihiina inaad waxba aysan cabasho in kaga imaan wanaagna meel walba lagu la dhaqmo nabadgelyadiinu hadda sida saraakiisha iga horay sheegtay aaday u fiican tahay waana in lasii kordhiyo annaguna waa in kala shaqaynaynaa dadka walaalahaana wax ka dhexeeya lama arko bowd la gubay iyo waxaas wax dhiba ma le adduunkana wax walba waa ka dhacaan idinkana waxaa la rabaa in 4 jiho dadka in ka xiga aysan wax cabasha in kaga imaan oo loo socdo meel walba la maro intaasaa dhiman annaguna shaqadanada waa ka soo baxaynaa idinkuna tiina ka soo bax iyo 3 meela walaalkay iyo adeerka ku xiga iyo dhalin aab colaadan hadda adi 9 wiilaa ku weysay oo adiga adeer u tahay maxay faa'iido leedahay marka faa'iido maba muuqda inayn lahayn waa ogahay maanay sheegay faa'iido waxaanba mahad ka jooga dowladda qabatay oo nabaddan raadisa kor allah ka dhigo amiin colaada la horima horumayno anunka masaalkaana ma horsho oo ma rays annaka waxay noogu timiday ciidoo dhabaata jirto oon laysmarayn oo wado dhinka la marayn oo dadku dhiiggu ay daadahay inagu soo baxda alxamdulilah shukra bacaalamiin maalintii timid kabacdi hadda wax dhiiga ma daadan waxayna tiri tafaafiilay nafartay inay tiri ha lays dhex maro qoryahan hala dhigo qoryaha waa iska dhignay waana isdhex qaadnaa waxa waaye wadoodhin mootooninka oba baabuurta gaadiidku waa ku maraynaa ayaanta wixii damara allaha noo dhammaystiro waana qaadanay waana ku mahadsantaha dowladdu dowladdu way ku mahadsantay horta dhaqdhaqaaqa ay muujisay waxaan leenahay sii la mujibaarto maadaama cadowyo badanna ay haayaan oo qabiil ka waaweyn waxaan leeyahay sii la mujibaarto dadaalkeeda hadday naqaleed xagga maaragtay shabaabka hadday naqaleed xagga qabiilaadka nabadeynta waxa qabiilaadka dhexdooda ku dheelaya waa wax matarayaal oo shaqsiyaada inay qabatana waa ka doonaynaa insha allah hadduu ilaahay idin bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo